بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروين دع لذا أدون كمال ولا بقى كجوكتان كسر دوا هذا ورباهين تين يكون بهاو دي ساوثن ميديا كوبريشن ستة صيدين كجس ورمايسا عاصمة السريبو بوسنيا هرزغوفينا قدون كبرلمان كصوماليا شغاد المدوبي أيال الدليل ربع سيدا أن حقيقينا إنه دان هاي ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن سيدا كله سفر مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود تليانيغا وحيابيه كوهوس دوغناء إيادان وان إذي كوورابين دوننا إيا بيشة غرحجيس أو إياغونا غعن لباح غلي إسلامر كاسنا ديار دقال او ديار غروبي أي لقليان مامولك اوهو غامين أي موسبيحي لكن موسبيحي وحو قدر إياه وضيال إسلا غرحجيسا سيلو فرفرو جب هادا عصوب إيا هادا بيشة غرحجيس أي ماركيس أبابو شيء بورتاسي غعن لباح صليق أواه مكو قولي صندونا موسى بيحي مساكو مكو قولي صندونا غران ماينو لكن آدن بدوبي ورك مهمة ديسان أباري دونا دي إلها يوكرنا لنقضو ما أنت أيي أحايد مركان شكيي وأنك شكيي قبط صومالي ما أهدا شيء حلباند أه فإساد شايتا إدهان ميكروفن كو أكحيري شاق آدن بدوبي gabadh daas oo si qad hadalkeedu wadaniyad u ahaa laakiin markii ugu dambeysay idaacadda SNTV la soo dhigay hadalkeeda halka Sheekh Aden Madobe ayaan dhawayd markii uu ka hadlay qaraxii kuliyada jaalisiyad oo ka dhidhiyay loo diiday idaacadda qaranka isagoo ah masuulka ugu sareeya dalka markaasi ahna gudoonka baarlamaanka Soomaaliya warkiisi la soo tabin waayay meeshaasi shakiga ka dhashay waxaa uu hadda soo baxay cadaantiisi walaalayaal aadan madobe waxa ka go'an maarkayse hawiye inay is dhaafiyaan hadaan macnaheeda hadalka sida ay tahay aan idin sheego idin dhimaayo xasan sheekh maxmuud idin dhimaayo mahad salaad ma idin dhahayo aadan madobe waxa uqdad looga qaaday markii hore hawiye qayb kamida ayaa meesha geystay sida sheekh shariif sheekh axmed iyo sheekh shariif sheekh axmed dagaal ba la galay maarkayse odayaashii abgal waati lagu yiri sheekh shariif ka hor daarood hadii uu doonayo inaan maarkayse macnaheeda aan nabad ahaano aadan madobe isagana waxa laga raacay dakada dakadii baraawe baa waxa lagu yiri aadan madobe uu dakadan inaan wax ku yeelano noo ogolow lafta ganeen dagaal la gal meesha labaad oo laga soo raacayna waa magaalada baydhabo markii bakool uu ka dagay shaqada loo diray waxay ahayd lafta ganeen inuu lugaha ku dhago meesha uu ka tuuro labadiina waa u diiday baydhabana markuu yimaaday aadan madobe lafta gareen oo la saftay baraawana waxa weey wuxuu la saftay lafta gareen iyo digli iyo mirifle kadibna dakadii magaalada baraawe ee caasimadda mailand waa u dhagax dhigay tii baa laga soo raacay haddaba aadan madobe ridida marka laga reebo maalmaha soo aadan waxa u qorshaysan hawiye baraha bulshada waxay ka bilaabi doonaan aadan madobe oo neefta ku dhigtay aadan madobe oo tabcaan ah aadan madobe oo maarkaysa sakaraad ah waxaasay baraha bulshada ka soo dhihi rabaan sababtay u soo dhahayaan waxa weeye qorshaha waa u diyaarsan yahay aadan madobe cirbado sun ah ayaa loo diyaariyay waxaa la rabaa in la sumeeyo haddii maarkaysa biya wax loogu dari karo iyo haddii maarkaysa dhaqaatiirta baaritaan markuu tago meel walba oo xiriir la leeyahay in cirbadaasi sunta loogu diyaariyo si kastoo lagu sumayn karo sun baa loo diyaariyey anigu waxba qarin maayo waa ku soo guuleysanay ee maarkayse weerarka ka bilowday baarlamaanka soomaaliyana oo maarkayse gabadha faa'iise jaystay gadaalan ka ogaaday waxay u dhalatay baa la yidhi cali gaaf waa gabar wacaysla ah yacnii ku talagal u diris bolomika in wadani ay iska dhigto bolomika ay ku furayso guddoomiyaha baarlamaanka halaanbay in lagu qaado maxaa yeelay aadan madobe kuliyadda jaalisiyad dhacdadii ka dhacday oo maarkaysa hawiye ay ku ballameen inaan la soo bandhigin ayuu si carale uga hadlay wuu cadaystay marka wuxuu la saftay digil iyo mirifle ayuu la saftay iyo biyomaal yacnii reer mailand ayuu la saftay sidee baa noola safan kartaa weeye marka saa awgeed nin sahlanna ma ahan waa awooddii labaad ee dalka mas-uulka ugu sarreeya dalka ayuu yahay hadduu xasan sheekh maxamuud maqan yahay hay-adda ugu sarreysa dalkan isagaa guddoonka ah hadalkiisu waa dekreto caalamku wuu qaadanayaa wuxuu yidhi meeshaasi
تهمات بان كقبنا خائنين با ماشا سي فضوديسي قشي شرقول بوها هذا الكاسي عيا انترناشنال كمينيتي اللو فصيري تاسو عليس كو كانتي هادا هوية و أرنتو أي ورير سنتهاي أين الدرقان دبان أيان أو إس إيد إيد أيان وكان دبان عد أو درباحي نينك اللي يرادو مهد صلاة أو كويري أنيقا أبتيا معني أنكو ساعد هدان هاي أبتيا هاشا هدان هاي قبر هير قردالا كل شيء لكن قرشياشي أهربني إن فقي أو كان نقدو مدحوين وكحيقين استيد كمايلان إسلامر كاسنا فركيتي إرقاسي عن مدحوين يالك نقنو دول كان أنقبصنو أو بيمالك عن إرسمالي aan u soo jiidno aan dhahno waa dir wixii oo dhan adaa naga burburiyay baa la yiri waa fududaatay wax qof walba uu fahmi kara samaysay mission fashilmayna lama sameeyo heerkan markuu soo gaaro maanta waxa way waa la kala guuray walaalayaal aadan madoobay meeshaas laga soo raacay ama shalay toole la lushqato way dhaha ama markaysa wadani ma ahan dhaha ama lacag wax rartid dhe aadan madoobay hawiye way iskor yimaadeen waxayna doonayaan in ay kaw kaga siiyaan haddaba baraha bulshada dhihida ay ka dhihi rabaan aadan madoobe oo neefta ku dhigtay aadan madoobe oo tabcaan ah propagandooyinkaasi waxa way already in la sumeeyaa laga shaqeeyay anaga marka waa sii hordigeyna waa sheegayna si la mid ah sida hadda Cali Jeyte iyo lafta gareen la idinku jeediyey oo la idin dhahay Cabdicasiis lafta gareen iyo Cali Jeyte waxay lacag siiyeen Al-Shabaab Al-Shabaabka iyaga ma arkayse macnii lacagta siiya عقلية دودة عقل حمدودة حتى معني وح استاتيستيك علمي كل سن ارتكوليد حتى ماشاء الله ما إيمان عيان لفت جرين لحدي بلاد ميا بشي بقول كنا دولار روسيا لقولها شباب بالكسر بقول كنا دولار روسيا بقول كنا دولار يعني استيد أردن محي لطاي يجي وح كلا لطاي بقول كنا دولار معني حساباتك إسكول فتن إيه وح يربان ضدك إنه كجدان أيه حتى إزديدا بقول كنا بشي سيا oo markaysa uu ku laaluusha Al-Shabaab Al-Shabaabkan waa iyaka iyaka aasaasay iyagana u diray goboladaasi iyaga xawaadla ku diray iyagana state ka Maryland ku diray waxaas oo dhan markaa waa marin habaabin iyo markaysa dadka in mowjad kala loo saaro sida in markaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir habeen hore inay qirxiyaan ama ay dilaan ay doonayeen si mowjadan yaani kuliyada jalsiyad oo qarxa uu ka dhashay oo fashilantay si umada meel kale loogu saariyo wardigli mirfle kaliya lama dilayay iyo biimaal xitaa ma arkayse gudoonkii gobolka ayaa la dilayba oo Daawud Isaaq Daawud ah asalkiis han noqdo hadduu rabo booran laakiin hadda waa nin Daawud oo wax buudhana marka walaalayaal haddaan warka soo koobo aadan madoobe in la dilaala rabaa qarax waa lagu kari waayay madaxtooyada Soomaaliya aadan madoobe bariyo kuma joogo checkpoint baa u yaal villa Hargeysa isaga maamula ciidamo macnihi raxweyn baa u joogta yacni qof uusan isaga ogolayn ma soo geli karo mahad salaad baa damcay in ciidamo mareer gur laga keenay oo Mooryaan ah Niisaan loo soo geliyay la yiraahdo tuuteeda in loo geeyo waa u diiday Mareykanka Xasan Sheekh Maxamuud markuu jiray hadda ka hor laakiin hadda Sheekh Aadan Madoobe mar haddii lagu kari waayo xabad iyo qarax iyo cabsigelin sun baa la rabaa in la sumeeyo sidii General Ibrahim Yarow janankii qaybta lixdamaad oo la yiri state-ka Maryland weerar ku qaad markuu diiday kadibna habeenimo la sumeeyay subaxiina la duugay cid ka tacsiyeysay oo dowladda aan jirin qofku dilay kuma tacsiyeeyo inta badan sida la ogaaday marka aadan madoobe ma og yahay in la sumeyn rabo marka oo propagandadana already la diyaariyay in baraha bulshada nimanka hiraab ah ay soo fariisan rabaan aadan madoobe naqaska ku dhagay aadan madoobe saas inay dhihi rabaan aadan madoobe waa la gaarsiiyay in la sumeyn rabo wuu ogyahay hadda wuu ifiirsanayaa ama wuu ifiirsan doonaa he knows wuu garanayaa cirbada sunta ah iyo sunta loo diyaariyey ay rabaan in ay hawiye ku dilaan gaar ahaan qolyaha hiraabka uu ka wardiiday uu ku yiri dhulkaygii gorgortan ma galo dekedda Baraawe iyo Markana annaga iskale ma idinkala gorgortamayno lixdii gobol aanba u taagannahay aadan madoobe dadka lixda gobol aaminsan weeye That's why Wariko iyo Axmed Madoobe aysan is arki karin Aadan Madoobe because Aadan Madoobe lixda gobol isagoo difaacaya ayaa ma arkayse macnihi Jawaari iyo Sharif Xasan ay ku dhufteen buruska lixda gobol sidaas lagu kala gooyay saddex iyo saddex Axmed Madoobe gacanta loogu geliyay qodobkaas isaga waa la fahmay waxaan rabaa inaan u gudbo maxaad ka ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Talyaaniga uu ku tagay shirki Ruushka
يعني طلياني لو ورجي ليري طلياني او ادي وحكو هس دوبنا وصوف الشنا اي محاد اكته محاد اكتهين او اذا عدا ان كارلين قضب كاس ان كارلين دونا لكن وحان كور مرايا عيدا مدى الدقل اي مريفلي شلي طولي وحاوي اديقو وي معني قف قدود وي دافين اديقو كنتن نن او الشبابا اي كدلين حتى سحن بي ادلين يعني قف كيب اللبال لغا ديجي دقين اي ماركيس ارتيلري اي راحة اللوغا قاضي كو الدلين هل نن او بيما لكو مجرو هل نن او ديجي لكو مجرو هل نن او مرفل لكو مجرو هل نن او هنترا لكو مجرو هل نن او جريروين لكو مجرو دمانتود ومحا قوم يد محا قوا وحي ماشا لقول لاي او اللبال معني او دمبال ماي سفال حنبا لو دلي waxay gaareen adeego ayay gaareen goof gudud waagi hore digli mirfla isaga la soo weerar jiray laakiin hadda isaga weerar ah already marka gobolka bokool ayay sanka u saaran yihiin howlgalada way socdaan macni idaacadahay u dansadeen waxba bonbonin ma rabnay dhahayn horta dhulka markaan soo sifeyno markaas ka diban idaacad la hadlayna inta ka horaysa shaqaan qabanayna shaqo wax kale ma ahan shaqada way socotaa dagaalku waa u socdaa britol waxay ku sii socdaan meesha dheerada bush madiino ama boola madina meesha la yiraahdo oo habar gudirta ay haysato shabaabkeeda sida la sheegay bartaas ay ku sii jeedaan ciidamada waxa weey magaalada waa laga saaray bay dhaba way haawaneysa waxa weey afarta dhinac ay aadeen dhanka buurha kabana waxa la soo aadi doonaa marka gadaashooda ay soo sifeeyaan si dhabar jabin digli mirfla aan loogu sameyn marka ilaa ay ceel birda ay soo nadiifiyaan markaas ay wadadan dheer ay soo qaadayaan si taas aan u dhicin waa kan guutadan 14 Oktoobar macnaheedu la sii weeraray in laga gaarsiiyo la rabo oo cunqabateen bay dhaba la saaray inta nimankaasi mirifle u badan bay iyo bakool aanay soo lugaynin marka taasi waa taas maalintii shalay ahayd magaalada bay dhabo niman checkpoint joogay oo ciidamada dawladda Mainland ah ayaa niman tuutaha dawladda Mainland wata u yimaaday isla dhanka gudaha magaalada uga yimaaday nimankii markay waadeen nin baa hadlay oo yiri war nimankan aad u jeedaan shabaab waay anaa aqaan anaa aqaan markuu dhahay nimankiina labay ka dileen nimankii macnihi yimaaday oo shabaabka rasmiga ah tuutaha soo gashay dawladda qaranka Mainland laba qof bay meesha dhigeen mid bay dhaawaceen iyagana mid baa laga reebay kuwii kalena way baxsadeen yacni ciidamada Mainland magaalada bay dhaba gudaheeda ayaa tuutihii koodaa inta loo soo qaato ma arkayse macnihi la shaxaadaya waliba nimankan waxay dhaheen walaalayaalow askaraan isla nahay shaxaad nasiiya qadan naga dhiiba maanta shaxaad iyo qadan naga dhiiba midba aqoonsaday war nimankana shaxaada ay waa shabaab anaa aqaana markuu yirina way booy bubsiyeen labay dileen marka ciidamada taasi feejignaanaha ugu filnaato macnihi ha iska ilaaliyaanu tuutahooda kuwa usoo xiranaya ha iska ilaaliyaanu waan ogahay maarkaysa inay aad u dadaalayaan magaalada Baydhabo xasan sheekh maxamuud حسن شيخ محمود إثيوبيا مركو تجاي هاد الكور شر أفرجيسو ده لجلاي مريكا كمرقاتي أوكي هاي رئيس الوزراء الطليانية أي ماركيس كتم هذا إيطاليا أبي أحمد يا حسن حل جاسو حلويري حسنو سجو حرب إيطاليانية إنه أبي كله هذلو سيد دولة إثيوبيا وتاجر تلف تجرين ماشي الله جسارو laakiin wax kale loo keenay waxa lagu yiri anaga lafta garan dhul naga ma haysto asendooyinkeena xasanow adiga reerahaaga hawiya naga haysta asendooyinka ku yaala shabeelada hoose oo madaxweyne uu ka yahay lafta garan waa warsanay wuxuu yiri anigu dadkayga dhul ma haystaan iyaga lagu soo duulay madaxweynaha reerkiisi hawiya ayaa dhulkeena ku soo duulay asendooyinkeena haysta anagana dhulkeena nagu dhibaateynaya lafta garan saxiix u dhiibay saaxib maanta adaa madaxweyne ah asendooyinkeenaan u baahannahay iyo dhulkeena aan ku lahayn gudaha muqdisho safaaradda talyaaniga ee ugu horeyso waa tii sidaa la yidhi life aan idinkugu soo tabin jirnay xasan sheekh maxamuud iska dabooreygu galay hadda shirkii talyaaniga uu aadayay muxuu sameeyey marka dukumentii been abuura la diyaariyey odayaal waxaa la kaxeeyey reer xamar ah oo ma arkaysa dadka aan hubaysnayn ah ayaa la kaxeeyey waxaa la kaxeeyey dad hawiye ah oo ma arkaysa iyagana macnihi xasan sheekh maxamuud ay sii qaanaan talyaanigii marka shirkaasi markuu dhacay ajendaha xasan sheekh maxamuud uu ka faa'iidaysanayo waxay ahayd
talyaanigi uu la fariistay wuxuu ku yiri talyaani oo mana maqlaysan ha annaga beerihii hawiye haddaan nahay aan haysanay anoo madaxweynihii soomaaliya ah beerihii dadkayga ay haysteen waa kuwan dadkii haystay waa ka qaaday warka aad u faaniya casharku adag yahay beerihii dadkii haystay oo hawiya ka dhashay dadkaygii beerihiinii iseendooyinkii dadkii haystay waa ka qaadnay dadkan inta fadhiya oo aan hubaysnayn ayaan u dhiibnay muddo aan dhoweynba iyagaa haayey beerihiina idiin haayey waa dhexdhexaad dokumentiyadiina waa kuwaan ma ka samaynaya waysaan qabaa waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqo waxyaabaha la qarqarinayo oo dhan waa waxaasi fiiriya talyaani maadaama etoobiya laysku soo farasaaray oo layidhi saaxib beerihi keen wuxuu yidhi shaqadii ay i dirteen waa kan dadkan waa dadkii beeraha haystay oo hawiye ka dhashay daduu kaxeeyey xasan kuwa reer xamar oo xamar joogana oo midabkoodu cad yahay shabeellada hoose maaniya xamar uu ka kaxeeyey shaqaba aan ku lahayn beeraha iyagana waa la kaxeeyey oo hadhowdii hadday u badato $100 ama $200 siin doono ama lagu boodi doono waxaa lagu yidhi beeraha muddada intaas dabagalaan ku sameeyey xasan siduu yiri waay talyaaniga u sheegaayo muddaba dabagalaan ku sameeyey beerahan dadkii hawiye ee idinka qabsaday oo aniga aan ka dhashay mar horey ku wareejiyeen dadka aan hubaysnayn ayaa idiin haayey oo idiin midab eg bal khiyaanadi intaas lee ka waran dadka cadcadka ah oo soomaaliya aan ku hubaysnayn oo idinka idiin eg talyaaniyow dadkaasaan beerihii mar hore ay ku wareejiyeen dokumentigii ay kula wareejiyeen waa kuwan dokumenti u diyaariyey magacyada dadkii lagu wareejiyey waa kuwan dadkii beeraha haystayna waa kuwan marka annaga haddaan hawiye nahay eed ma lihin beerihiina waxaa idin haaya dadkan marka waxaan idinka codsanaynaa maadaama shaqadii ay i dirteen aan ka soo baxay beerihiina hadda macnihii dad aamina ay hayaan kharashaadka laydinku haayana inaad dhiibtaan ka sheekee beeraha hayntooda qarashaadkan inaad dhiibtaan macnihi waa laydiin siin haynayaa ilaa iyo shabaab dalka laga xoreeyo ilaa iyo macnihi dowladda soomaaliya istaabal ay noqoto ilaa iyo nidaamka dowladnimada yacni qof talyaani ah isagoo dabagaab wata ilaa iyo sidii hore 1970-yadii nabad uu ku ordi karo afgooye ilaa iyo mishaani ilaa iyo braawe ilaa iyo marka isagoon cidna ka baqaynin uu ku dalxiisi karo aseendadiisi uu degi karo cambaha babayga mooska liinta macnihi ilaa iyo isuu rabo uu maamulan karo inta laga gaarayo dadkan masaakiinta ah xoolo ma haystaan dhaqaalo ma haystaan aseendooyinkooda iyagaa idin macnihi haynaya marka dhaqaalihii ay idinku hayn lahaayeenna macnihi budget sheega kuma daraayo mana ka jaraayo annaga haddaan nahay SMC xaqiiqadan idiin soo gudbinaa xasan sheekh maxamuud talyaaniga saasuu la tegay mana inkiri karaan dadka reer xamarka ah diyaaradda la saaray oo maarkayse xamar laga kaxeeyey oo xasan sheekh maxamuud diyaaradda uu ku qaatay iyo kuwa kale ee hawiye diyaaradda lagu qaaday kuwaana waa kuwa madmadow kuwaana waa kuwa cadcad kuwa madmadow wuxuu yidhi waa kuwii hawiye beeraha haystay kuwan cadcadna waa dadka ma arkayse macnihi adinka idiin eg oo aan hubaysnayn marka already shaqadii addisababa aad ii dirteen abi axmed uu markhaatida ka ahaa in dhulka talyaaniga lasoo celiyo waa kan marka walaalayaalow mushqaayadayda isiiya kuwii la waday ee hawiyaha ahaa waxay dhaheen nacam beeraha mar horaan ku wareejinay dadkan waa kuwan dokumentiyada markhaati annaga waxba annaga beerahan iyagoo dayacanaan gacanta ku dhignay kadibna madaxweynaha noo yimaaday
مر هران بوريجن أيبي مدحوينا تارم كيران كوريجن الرحمر تارم كان ماهن تار طبعاً سنة سجال سنة كيران وريجن هي كوي عد عدا أو حمر ليك حي يجنا وحيد دهن أي ما الذي كوريجي بيراها ها نجر الرحمر أنا هاي الرفقي أنا هاي الرساس أنا هاي بيراها طلياني إنه ليه وأنا لاش هاي وأنا لكوريجي دكومنتي دو أكوان وأكابرين أنا قاعدين هاي طلياني هو نبات مجرتو non c'è problema, noi abbiamo una gahina, nostro benedri, mit il labattaliani kuhalla yabal kheib, odo yashir rhamar kaha, noi siamo benedri, mille nova janta ma'ani cinquanta, sasano brattaliani uod shaqeyneyni, territorio la consiglia di somalo, sasano la shaqeyney, ma arka isi ma'ani liberala na hain, kuwarda hai, ما قرية لغو هايا ما لعب سيقليي لبشلين مالسين دونا أنا قو مقرن هاي مركو حان ربا إنان قيبية لبو نمان كان لليه يهي رير حمرك لمان أقادينا قول يها لليه يهي يصومالي يميني ديقلي مرفلة نبكو مقبو ميل كلانا مدقين ديقلي مرفلة لدقين قيد والبوع عنبة حافظة إيقا كيني إلهي بقول إلهي باي إلهي معني نمان كلا ليه بيدو يحيتمي يدروق بي نمان كان مركا يبرا ودول كان دقا شرف بي ليهين وحي وحلقة بان دادك إلا دقا يندق لي مريف لي يبي مال لكن نمان كمعنيه كن ساقال بقول لحذن كينا لغا قوي وحدنا ما أركا يسا معنيه رحوين تبا إلهي ويقان بدن كود بدن كود وايا كل ماهن oo ma arkayse macnihi hawiye uu rabo in uu ma arkayse macnihi u adeegsado as a banaadir state nimanka waxa weeye banaadiriga waxa qalin shubaha dabar weynaha bandhowga shaanshida kuwaas lagu jira ani waxba ku qarin maayo laakiin nimanka duruqbaha la leeyahay hadda habar gudir hawiye waxay raadinayaan inay dhahaan ma arkayse duruqbe banaadirigay waxay ku dhahan ku xamar jooga waxay ku dhahayaan ku dhaha qoliyaha loo yaqaan duruqbe inaad banaadiritiin u sheega yani banaadir state banaadiri meesha loo socdo haytami banaadiri dhaha atiin niman kale raad biido banaadiri dhaha iska diida dadkaasi digli mirflaha reer xamarkii inta la soo maro كوي كلا ما أركي سيد دروق با إلى ذكر هو وضع عدين اسمه لي موت بقى ما أركي سو حل لي يا كلها مركزة واحد أركي سا غير حمر يدروق بو إس دجال هاي أو إس كود دجال هاي ورا أنا غير حمر غير حمر منين دروق بي ورا غير حمر أتي نقص صبيرة ما يمتين بيدو للي يا هاي إذن كوب بنادري كوس صبيرة منين ريا أنا غير شاب الله هو صار ناي دقلي مريفلان معني أن كبد ناي هي هيتمي ولا ليه هي وامرين قاسني ولا ليه هي وريا يدين كره الحمر كوسو بيرة بنادري يمنهن معني الرير حمر كضط في عم بقى كجرة أو ديدن ضط كي جريو ذل معني قبله ذل لقوك في صدي معني جريو لقى قاطي اسكت ديدن هوية اسبارديسي لكن ضط لخل دا يجرة تصالي نين لي رادو حلبان أو هبر قدرتو أي بعديسي العدالة حالها شريف جاك ويلو دالي شريف جاك ويلو دالي إذا عدو يمادي أي أنتي معني برا ولا إسكو هستي وحو يري ديقل إيه مريف لها إيو كوة كلابة ماشا مبالا همبا ديقل إيه مريف لها إيكوان مبالا همبا برا وواي برا وقرنية جرتا كمانان سنو دينة إسلام كباريغا أفريكا جارسين جرتا إلاي تنزانيا شيوغ دا كسو بيح جرتا تمني تاريخ دا اللي أقيا قدون كي أغوري قبل كبنادر علي شيغو وها madaxweynaha ugu horeeyay Soomaaliya tumni ka soo baxay digli mirifle Umar Sheegow territorial council ee Soomaalo Abdullahi Ciise markuu raisul wasaare ahaa madaxweynahiisi uu ahaa nin digli mirifle oo tumni ah deegaankiisa waxa lagu yiri digli mirifle macnaheedu malahan iyaga digli mirifle malahan yaa yiri Sharif Jaq wiilkiisi way duuban tahay marka yaani challenge ga saajira marka Hassan Sheikh Mahmud qiyaanadaasi u tagay meesha روش كان الشركة أفريقيا أو قبلها هدي تليانية لو رجيلة يري
ولي ودبا تاغان يحي شركاسو ودعايا حسن شيخ محمود عبدو واو كبري و خيري شركي انو دمادان املايني كان روش كدان انغان هلا يغو دارو حدانا ماركاله ما لوغو داري دونا مسا لوغو ما داري دونا ما اوغا ما اوغي لكن ماركا ور غلمودو انو سو بربريو خيانه او كو سمييو او سو بابييو ماركاس كديب ماركايسه او ااادو ربا شركاسي ماركا ولااليال ورك وان سو كوبيا خياناداسا دحداي حسن شيخ محمود يعني ضد ان ديغان كلاهين بيري تاليانيغا شبيلده هوس كو يالاي الهي بان ايدي كو دارينه لايفا كو جيرتا ما هادلي لهيد ولالكاي الو ولالكاي اسغا انما مقلاي فيري الهي بان ايدي كو دارينه حسن شيخ محمود تاليانيغا انتو تغي با وحو يري بيري هويه اي كهيستين تالياني اسين دوينكي شبيلده هوس waxaan ku wareejinay reer xamarka cad cad oo aan hubaysnayn oo dhaxdhaxaadka ah ayaan talyaaniyo idin ku wareejinay sanooyin ka hor waa kana dokumentigu yiri lacagta la idin kugu haynaayo dadkan masaakiinta ah lacag keenu yiri aan idin weydiiyey talyaani beerihiisi iyo asendooyinkiisi Soomaaliyeey oo habar gidir ay haysto lambar 1 iyo abgal hawiye معني ما وحو كو ريجير الحمر جواب السي ها اي ميا وربيري ما لو ريجي ما هلا صومالي ما جواب اي سمرك صومالي دا عد ماهم ما جواب اي سان ما وريجي مس ما وريجي نويا بيرها هلو لايفا ku jirta ma hadli lahayd walaalkay adoo raali ah waxaan hadlaynaa waxaan ku tagaynaa anigoo waxaan ku jiraa beerweynta durugbo runtaadu waaye markaa waxaad degan durugbo iyo gaameed leh iyo asharaafta degan iyo kulli dhamaanteen anay waxaan taagaysanay maamulka digli murifle marabno maamulka leenu anaga hoosteena imaado in sodon sano anala dhibaayo marabno waxaan taaganahay anaga waxaan u dhalanay beesha digli murifle sabta dhulkan dadka xamar degan way kuwan oo la haysto xog lugaas laakiin kuwan dhinaca degan afgooy ilaa ibuul marer ilaa imarjin guway aniga waxaan aaminsanahay inaan nahay digli marfal ma aaminsanahay qolo kale inaan nahay intaas aan ku darsanahay waana ku salaamayaa karla ku siiyo adkay baash laakiin su'aal aan ku diyo dhulka waa taqaanaa xasan sheekh talyaaniga hadduu tagay wuxuu yiri beerihii hawiye aan haysanay beerihii talyaaniga anaga hawiye aan ahayn aan haysanay waxaan ku wareejinay reer xamar ee markaysay macnihi saasu yiri marka beerihii talyaaniga hawiye haystay ma la wareejiyay mise lama wareejin ogaalkaaga beeraha talyaaniga waxa waa JB Muti Fratelli Bazi Antonio oo ku taali galween waa beeraha ugu weynaa waa been waa beeraha soo dhan 1990 markay kufta dhaceen era degay sidii waxay u haystaan adduunkay u haystaan qaar ilaa farxaan cabdi cali ijiro dhan ayaga gacanta ku haysto era maamulno beeraha xataa abgal asaga xataa wax laga siinayn beeraha ayaga haysto marka laakiin madaxweynaha maadaama Ethiopia teramki hore lagu yiri beeraha inaan rabna talyaaniga raisul wasaarihiisa ay dhahday marka hadda inuu dad wado reer xamar ah uu yiraado beeraha anaga hayna dhaha ee markaysa dokumentiyo beena u sameey marka waa macnahe waa khiyaano Soomaan ma soo khiyaano dadkan daba socda Xasan waa daba dhilif waxaan rabaa in dusha loo saaro reer dadka aad cadka waa been waxba kama jiraan labada sida hadda camal waayo adiga Sharif Sakiin iyo Farketi iyo adiga oo maamulka Koonfurta Galbeed dabada ugu jiraan camal waayo nimankan anaga dibka nagu hayo waa ognahay nimankan dibka nagu hayo waa niman yar aan soo tiri koow karno waa been anaga waxaan haysanay male waxna la siiyay male awl bad nimankaana dhul ku jiray haddana ayaga gacanta ku haysto beerta JB oo denadays ka hadartid weynanteed waxay ka bilaabaneysaa JB ilaa iyo galween hoosteeday galeysaa ilaa waxay tagaysaa
مشلاي تجيسا إلا قريني عبد علي تجيسا فرحاني تجي كر لن وحاجة عنتكو هستني مكانا الساعد بيرها واجي كعضان كده عسي قلين واجي داد كان داد ميل أصعد بماها ساعد مركزنا شاتي سوكي شنان وحن مرشاتي قوي سوكي وحير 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 مركز صوماليدو قاركود معني وما كلا تقارنو دروقبه يهيتمي يبيدو يمرشة دبروينه يقليشوه ما كلا تقارنو هذي ده ترى حمار وكحيي وطلياني اللي جي وحي أقادنا يان وحي عد عد أردن إنه إسليين حتى ضد مدوه كجرا كاسة مركا كلا بربل دروقبه يهاتمي يشانشيو يقاميد لواي مركا واحد جن إيرير ماي مفهمنا صح دبروينه حقا يقليشوه حقا دقن يا بيمال يشكرير اللفظ ده هاي الدجن شكرير شيء بيمال بيمال ذات لفظ هاي قوي مفهمينه كوي تبون كوي في الدجن وعنا أنا جا وحكر إنه ما ده جرا نمان كان ونمان كيل كان ميلا نوشن تدواتي تدواتي أفرتي لكان ولو بير وين كذا ماشي نقول هاي تدواتي أفرتي خوتي أنا لو كان إلا يسبل على الدجين نمان كان وين نمان كا أور ده هاي لوك أبو أنا جا أسكله هذه أغلى كورة شلا لو كان هذا الواحد هذا لوك أبو أسكله كورة وحاسة ذي وحصونا ماها نمان كان وحواي سيدي أو إذيك هذا سيدي جدك جلدي عمل جلدي واحد نبوي لأن ده على أفقوي أو نبوي أو أنا لندن اللي جوجو نفتو وكانه جلدي ده نسكو بيت ما بيجي ذي نبوي ده أو ده كجرو واحد ده أنا قال ده هذا خاطي على نقد حبوه مرك وحواي إن لوم ذو أفقوي فيري نك هستو سعد واي أو صد سنة عشر غادنوي أقلقيه واي تس أديت إن لو مذو إن مكان لقصار رواي ساحب بأي تاريخ إن لقصار رواي حوكي حيلي دمشي ديك إن واقص له رواي لفت قرين أنا هداي متاجر سنين أذيق وكو ديك سيجري برنامج كاقة واقي وهاري وانا عبنت واين لفت قرين وركي دنب أمذو وقارتي لفت قرين إنو دا عد يهي أو ريادتي وكو صعدو أو دول كيس الله صعدو ساحب ور إلا ما أنا موفا يونتوي وحد ديكن رحوينة ديكن ما أنا موفا كمبريرا شنقل مفوة مقامبو إلى حصل ما واحد دجن رحوينا دجن ساحب عارف الله يستاهل ساحب واحد كوهرلان أفك قشاوي كوهرلان نعم وذات كوهرلان دي بوين ساحب باري هو بيره هذا غنا حرام الله يستاهل إلا يا جماعة بيره هذا حرام الله يستاهل شن كلام مفوق يونتوي كسب بلاف يونتوي بول جدود كمسومة زنجوني ما أنا موفا شن كلام مفوا مكلان ميكو كومبريرا جيلب عارف الله يستاهل أنا إذا ما تي أنا مركز الله يستاهل وبابا سنة نمكان عادي ماها نمكان نمكان نمان درقاي ماها ساحب حالك مركو نمكان ما درقاي ساحب حالك مركو حوكو جرا إلا اسكعي لي سوما والله بالله تالله بالله نيكي قرون كدو نيكي دايع كدو ورا فلسطين مالك إسرائيل وحاكو قد يسا بخو وادمانينا وادمانوا نمكان إن لوم ذو إن اسكعي لي بس وحكا المدى يعني نمكان صاحب مال ومس صعدان والله مال مو صعدان بركات كل كذا واقو عديد كناي أو خلك ولا كناي أو ميسك وساري باباي نجح يروح بركات يكون ميسك دينع باباي يعمبها يبطل واحد وحده وها حق وردين كلها ماشة نمع وها ماشة نجح حمل كل كأجوكتين نجح أنا اللي لكن ماشة هاد الدكتين نم على ساتل نمكان وحال ده تجست على مرك ورسد على ده المذا بذية ساسة وقرسني والمذا وبدينه يساعد ديجو ده مش مركز أحوال الناس كديجي والله بأي طريقه ما تجسم موضوع هذا أذو في عينه وديجا اللي ذا هديه إلهي قولها قصي مر أري إلهي ماذا حكى ديجو مش وقالك أنا أمانة أكون في عينه بلاش إنها خبرت والله لمن كان وحرن شو شيء مر ورني من كان كيس كديجي أتورو أحتاح هذا لكن قبل والله بالله ترى نك لكن أد أنت أنا شيء يصير ما أقوله فيسبوك يجي معلن كله يكو وحوي والله هذا بسوق قلي كرو مركز مركز تقريري قلنا يا مركز تقريري قلنا يا مر ما واقلا فيسبوك معلن كل جاي 1 يو 2 يو مركان كوايو وحان كبارا دينا ما اسمع هذا يوتيوب كان قلا هدن وحاكا مرك ميت او تيت مينيت يا 1 اور بركاس هذا وركانا حد عصب قلب اني ادا كلها الله حاسك انقبو خبر قدر سعد غوريغا مرك ايدا واحد دغيستا نين لا دوه داهر علسو اني مرك اني انا ادا كو دغيستا حالي حالي تاس كو دغنو يا بي وحان كو ديه اديغا حدارت انا اني نيكاغا اي كان ايغا ديميان كو ديه اف وين كان مرابو ايغا ديمي حدا اف وين كان ايغا ديمي معلن كو اكاديميان كو ديه لكن اف وين كان بدا دغيسينس اني انا بلن واي كان كو شيدا كو ديه ويلو ادكي كور انت او جي ادي بيغي دنكر كرانو مرك واه روما وحتى ونيسي وحان ديه
wixii jira in la sheega lama ogola. Ha wallahi kelliga ay ka khilnaa goor waxay waxaan dhahay kale idinka ninkaan kelliga ka khilnaysiin waxa qabtiin wari badan aan qabtiin aan ku dhahay mid xil guntada dhahayaan mid jamaal dhahayaan mid qashin tan aan qabtiin aan ku dhahay waay ninkaan kelliga uu gariiraysiin aan ku dhahay marka ninkaan artaan waa gariiraysiin aan ku dhahay inna lillahi aan ku dhahay isha baxarka dhahaa wallahi waa gariirayaa markaa hadlaysa wallahi marka realityga iyo waxa taawane buuntada taawane nin maxaad salaada dhahaa loo dhiibta meeshaan aniga mid walaashayday mid waxaa qabo ceer iyo wadaalaa qabo oo hadda oo baraawe xamar joog wuxuu dhahay cumre aniga ma hadli karo dhee meeshaan boosaska dhammaan waxaa qaateen oo dhee ceer reer ayaa laadisiya u dhe meel kasta ayagaa ka taliya u dhe dhinacna saleemaana boobi nimankii faanayay sacadkii faanayay dowladda waaridna dhaheen hal boos taa ma heli mid sacad shalay ila hadlaayay london joogo oo baawurta ijaaro oo buraanda waxaan dhahay hay kawarnaan dhe dowladda farmaa jawaaribdeen maxaa wallaahi wuxuu dhahe khasaaraan lugta la gelana u dhahay cumar beemu ku sheegay u dhahay khasaaraan taageernaha u dhahay farmaa jawaaribne ninkaanna wuxuu dhahe wuxuu nagu hayaa u dhahay dhuuntu uu nagu haystaa u dhahay mar aan u socono mal u dhahay waxaan dhahay waa idinku fiican tahay dhe idinka dowladdii la keena rida dhe bis al idinku shaqaysta rida bis waxay keeneen wax la dhaho irrisa maal aawa intay ku dambeyso waa socon weysa riyow warxaan qashinkaaniyo ilaahay anaga qabtiniyo dadkaan qashin waaniyo mar badda suun kugu shubaan iyo mar dhul booban hadda dhulay boobooyin mahad salaad iyo maxa ladhaa abshir bukhaari iyo iyo kan haysta booliska haysta iyo iyo yaboh iyo dhulay boobooyin dhinacaas ku yaal kaaraan korkeeda ku yaal afgaali ayaga reer mitaanka inka ade xoog isku saareen dagaalaa ka saar wax dhul boob iyo rafaad iyo tuugnimo iyo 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 dhible yah yaa rasuulullahi yah ummad gaani kuwaan intay ka imaadeen yah war ummadda kuwaan waxawaa ikhlaasa loo akriya kuwaan haloo masaajidka haloo gala kuwaan haloo tuquuda kuwaan wallaahi billahi tale qadiyaanaa la taagan yahay ummadda waa wareer 33 sano maraynaa ya rasuulullah aada iyo aada buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah u dhashay beesha duruqbe oo macnihii xaqiiqada ka hadlay soo dhow ha waa dhowhay walaalkii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam beerihii talyaaniga ka hadlaysa sooma nacam iyo aadan madoobe waa run aadan madoobe difaaca ma ilaanay aadan madoobe madoobe difaaca wadii hiiliyey in la dilaala rabaa difaaca mooshina xasan sheekha keena dhulkiinana muxuu ahaa ii sheeg ee dadka degan xaafad xaafad shabeelada hoose is abaabula iska soo saara mooryaanta waa iska saari kartiin cabdicasiisna ha suganina qofna ha suganina hal qofa wax bilaabo aadan wuu idinla dadaalay wax kastuu idiin suubiyey macalinka lugeeya marka iska soo bixiye tuugadaaneeta iska soo bixiye soomaali dhan iska dhaafe ummadoo dhanaa og muxuu ahaa ninkii la dhahayay caydiidna waagii oo dadka uu bursanayay baaquli wuxuu u keenaa la dhahay dhagax ah iyo baaquli furuuxu u keeno cambe iyo moos ah habargidiray kala qaatuu dhahay labadan baaquli baaquli furuudkii ku boodeen muxuu ahaa cambihii iyo mooskii kiya ku boodeen dhulkan shabeellada hoose furuudkan haddaa rabtiin orda ku deguu dhahay marka arrintan arrintaas waagaas oo siyaad bare la ridaayay aa dadkan lagu beera meesha waxadda bilowda maha idinku waxaa u malaynaysaen siyaad bare in la ridaayo oo keliya waxaa suubinaysiin muxuu ahaa ii sheeg iska dhiciyo tuugadan iska dhiciya iska dhiciya dowladnimo uma socdaane teeda kalena an waxaan kusoo talin lahaa in muqdishoba laga bedel caasimada arrintan waa soo hariweysa haddii jini ins isku imaado dadkan waxaa looga reyn karaa in caasimada laga bedelo muqdisho maalintaasiyata dhabarkaa laga jebinaa oohinay la fariisanayaan meel caasimada muqdisho ha laga bedelo kheyraas ku ognaha aada iyo aada bay umaadsantahay walaashaasi walaal kale aqad ku jira halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam telefoonka waxyar codkaa koruqaad ku socon ustaad aadam inkriis soo dhowow walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa muddo dheer ismeel maqlo weyn kalo mashquulo nina saaxiba edeeno reer hargeysa ahaa life aad ku jirtaa la soco ku soco ma life aan ku jiraa hahey maxaa ku dari lahayd
إذا عدى أبنو سلامي SMC أبنو سلامي يا تاغرية شكو حرم بانا هاي أبنو هم بلين يا إذا عدى استاندر كيدا يو فيدو يدا يو مقالة يدا يو حوغي هيدا انتبو وحوي يو استاندر ماذا حامنو سارنتين هداتين شعب كسوماليا بركا هم بليان إذن صدر يا هم بليان وصوان كراي مرد إذا عدى لفوتر توقو هم بلين يا آدم كريس ميلان نحن نولادان يوم مدح دوزي دولو دوزو آبان دولو دانا تاقصاني ميلان ما شاء الله مر كرينو سيقار رسول رسول دونا وحلمودي نان لفكو جرين آبان هم لينا يا ديار إن شاء الله مربان سيقار ووضا هلينا إن شاء الله ولا الكاسو ما تسانيا ولا الكلا قد كجر هلو ألو ها لايفات كجر تامحا قدري سلام أتقام طبعا لين شاقاي دادو والأقمي إيدايا تاوي aad sheegay tan kulli aan riida ku deereeytan kala dadka markii walaalin dhiibayo oo la leeyay ee beeron si uu hayn dhaxal leeyay xoolo wa dan wali sheey bolan qabane oo iyo dibleeyda kama qoonayay haddan hadda walaalin dhiibida hortiyo raay dareen arage tan kala lan wadan sheey ka talayahay lan kala ka talayahay waan Soomaalida ee majar dadkan dadku badanna marle walaan sheego maskanta ku xanoon jiyaa ilaahay dadkii oo kale walha ka sa ka dhiga iyadoo noo ku badan male daraada sirkaalyaalka la gacaaray intan ka dhamaay marka reed walaan wal dad ee maay ilaahay khayrkan waafajiitan kala meel laha oo wal taraasa dad baati wal seen dhamaay lamada dhin wal seen ka dhamaay kan tiirka la saaraa usan leeyo kan oo ee la jeeyo ee halkii iyadoo lan qoraa usan leeyo wal seen ku badan male iyadoo naftadiida markii la qoro oo lamada dhinna balan qara masuul mal seensiyaa xoolo atiin taa anta fafadhiyo oo dowladaan shaqayaan dhalay wal jaramee wal ka shaqaysade walaa kulu ku dhimadeen haa anta fadhiyo marka ana meekii ka dara lahaay eedan dadaa mooji lanko sheleedisu soo lanko sheleedisu haddana sadar lanko gargarahay xataa markii la fiirsado hataa dadka un haddii magaalada roogna fiirsadaan hataa meel kale lanka may ku fiirsaa amal dadkan dad ma'e ilaahay kulli ee taani wal qorda ka dhiga mays lahaa ciidan qaniso qortay oo bisoolan qabsadaa ambuul leeti inta la seen ka dhamaayo kan la hukuma u sandeeti kan dad kale ka bedelaa oo markii wal xalaaw kan wal xalaay la hadhiyaayo kee masaakiin ee lan toogada u soo ciidan qaniso qortay wal san taraasaa umule balaanti dad kale guursadaa haye wal sanatiin umule ما لها إيكولي أنت أنا كدر صدفة إذن ما صدق تو هالقفية دلالها قبضها يسمو بقفتي هو بحجز ستة وارسين قط ودينا بدك كلك معاشها ولا شاس يدا وي ما تصنتهاي ماركيس سيدا أي أودكتاي ماركيس ولال أي أنا جسوا وعي عربها وحنس كده يدونا إنا شانسين haddu joogo way arabaha walaal baan naga soo wacay ma arkaysi qof walba waxaan isku dayaynaa inaan chaaniskiisa siino inta suuragal ay tahay marka beerihi hadii la wareejiyay ee sheega madaxweyne xasan sheekh maxmuud talyaani wuxuu yiri beerihi waa wareejinay halo aleykum salaam maalinka wareega ku soo dhawow studio maalinka live ku soo dhawow walaalkii oo ku dhawow qadaraanka soo hadlay kala soo hadlay live kuwa maqlaya waa ogaa live kuwa waa kula socdaa oo kula socdaa marka saaxiib horta adduunka horta wadilka la ayaa ma fahmin waa walba bilaaw aadan leeyin horshey aad malee horta cid wax ka qaadi kartaa ilaa horta ma fahmin ama la soo adeegsanaa nimanka asaga khaas ku ah oo staffkiisa ma la soo adeegsanaa horta barnaamij wax ugu imaan karo oo almadow dili karo horta malee koomata beerahan of gooyna beerahan oo talyaaniga cid wax dhiib weli lama dhiibin sidooda loo haystaa ma fahmin موسي عم بالله السوق هذا ما فهمت موسي عم بالله السرة ما فهمت قصعد ملا وهذا ملا يعني قيري قيري كحية إنه فما عبد الله وصار براس قسم الله وصار السوق قبل على السوبيا هذا أساسا يعني ساحب كل ذلك السوبيا ما شيخ الشيخ شيء حسن الشيخ نبان إيه كذا وشيخ الله يرسل الله ميقان أمري قال صوت جرا إلى هنا كما عبسنا ما فهمت ilaahay ma kaba cabsanaayo been oo been wax oo qaliyaa raggaas ka soo qaada meesha warqad ka soo qaada sheegay dadkii beerta beer dadkaana ku wareejiyay
كوان جيل عدكنا وادد أيه حور لغواش تفهم وادد رجع هذا سير مفهم أو ما نبلسات لغواش بركني هو إله توفيق لنا وفجي ربي سبحانه وتعالى ما إلا أنه حال رجينا يقول قولي إن شاء الله عاد بقوما سيني ولا الكاس السجاء ما أركي سيدا قروح البدن وقولي جاي رأيي سي وكم حتسيني هاي ولا ليال برنامج كان هالكاس عن كوسو كوبي دون هدي إلهي وكرال نقضه قدومي آدن مدوبي إن لدي لأي على الرباع ودول بقى الأمري كرا ديل كيسي موقال كلان واكا سمين دون نهدي إلهي وكرال نقضه الرنتو سيريس كلي إيه كلي بقى وحيو كوسو كرنا وان إسلا جوقنا حسن شيخ محمود نباريه طلياني قهدان هوي ووريجنو يري دات يدوكومينت فلسفكيشن وكي ماشا حدانا لقالك لأنه كسي سميو بالربع مرك حال ماشا سو مرايا قفكو قدن بيان ربعين هنشان السيو استوريا جوكتا محاكو دريسا السلام عليكم عليكم السلام هلو استوريا جوكتا مالينا استوريا جوكتا محاكو دري ولا والا عن قدر لها أنا وحنك جوكا هاد وحنجوكا كينيا waxaan rabi lahaa dadka hadda kaceen oo maylan ciidamadoodi waa in hoggaanka loo dhiibaa sida ibdo aas ninka ay dhahan aadan baariyo waxaan u rajaynaa guul maylan waxaan u rajaynaa guul waxaan si fiican ugu duceynaa adi aadan ku salaamaya ugu qadkan nagu culus insha allah maran في عنو شكي سندونا وصويتنا إن شاء الله جزاك الله خير ولا الكاسي ملايكتها كسوس على أنتو ومحسن يهي بل الميد يلا وقيا ولي هدنا چاني سي سندونا أو ولا لها نصوع عايو كمبيتكا هدي أي جوغان دادكو حانو جعلنا هاي إن أنا لعبورينين دمو جديد إهوية مرابان دادك إناي حدلان أنا جنو حانرون دادك إنان هذا الشيلو أنا جم معلن كاللوغاية وير إرئي اللولا ليوسو قادي مركلان كو علين دونا هس لفت جرن عن قصة ماينني أيان حليت ولا وحنا صو صاري مقالة إذا ماذا كوالتي عليه إميلان توبر كود هس تاسي مركان صو صاري جوردن بحلي إسلام مركي فريما إيه مادي ويرارو لاي حد اللايف كاس مجلي كر مركو وحنا أقعد كان إنا يحضلان حتى إنا لا أقولين يعني إنا يديردان قب إنا يشان إن عدود هذا الأركو ilaa moqta cududda marka la soo bandhigay dadku way dhiranayaan taas xataa laga la dagaalamaya halo alaykum salaam halo halo ah ku salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum salaam oo ku salaam ma alaykum mhm salaam allah aan macallin horta beera oo toomays italiyani horta wax oo maanta oo la wareejiyo ama shacab lagu wareejiyo amma qofka loo wareejiyo ma jirto beeraha wax heesto hawiye qaastan waa heesta hawr gidir fahmay hata macallinow beeraha marar qaar oo kale wabiga dhan shacab oo shabeelaha hoos oo degan hata waxaa lagu godoomiyaa wabiga aal dhahaa hata beerihiin ma waraabsan kartaa alaashaan asadooyinkaas oo talyaani waxa tacbadaniman oo hawr gidir ah qaastan hawiye ahaa tacbado marka hadii loo baahdo magaciis wabiga bihiis oo hoos oo kale oo u dhaco xataa shacabka oo shabeelaha hoos haadba beerahooda ma waraabsan karaan iyadoo beerahaas aan la waraabinin way su'aal hadaan ku weydiiyo televishinka qaranka soomaaliya ee idaacadaha xamar ku yaala ahawiye leeyahay yacni sida haddaad inta uga hadlaysid beeraha habar gidir baa haysata janis ma lagu siinayaa ama ma laydin siinayaa inaad wacdaan oo codkiina ay ka dhiibataan haddaad dhahdid waxaa kasoo jeedaa koonfur galbeed meeshaa lagaaga jaraa meeshaa kugu agtahay in aa halista iska dhaafurta sababta maxay tahay marka maxaa laga fahmi karaa sababtu waxa waaye maloo baahna qofka magaciis oo dhulkiisa lahaysta adiga waaye deegaanka lahaysta deegaankaada waaye in magaciis araacdaada ra'yigaada aa ka baxsatid magaciis maloo baahna meesha waxaa la rabaa bas oo keliya qof adig magaciis dhankooda oo hadlaya oo keliya aa loo baahan yahay qof kale ma loo baahna macalin marka gashaanta aamuska lagu meheriyaa waaye yacni gashaanta
gashaanta aamuska lagu mahriyaa way maalmo waa mahadsantahay anaga waxaan heystaa ila atlanahay SMC hadaan nahay koonfur galbeed Soomaaliya waa mahadsantahay maalin walaalka isaga aad buu u mahsan yahay hadaba walaalkaasi warka uu sheegay waa xaqiiqo inta dhibaato aan ka maray Facebookaasi nin cadaana uu sameeyay inuu gaal yahay aan u malaynayo ilaahay waxaan baryaa inuu soo hanuuniyo jannada wayna wada qaadaa macnaha sida hadda aan ugu ciilbaxayno codkeena aan u soo dhiganayno qof walba uu ka hadli karo kuwa naga soo horjeeday kuwa kale car qaraxii hadda dhacay biimaal iyo digli mirifle lagu laayay macnaha xataa idaacadaha ma ka soo warameen idaacadii qaranka la yiri qaran macnaheedu waa maxay waa la wadalay Soomaan idaacadii gaarka iskaba dhaaf kuwii qaranka xataa ma ka hadleen aadan madoobe oo daraad hadlay ma la soo bandhigay telefishinka ma la soo saaray waa ku simaa madaxweynaha oo guddoonka baarlamaanka marka anigu waxaan ogaaday sababta loo diidayo digli ee mirifle yacni ma ogtahay dadka qabkooda marka ay arkaan ciidamadooda awooddooda way dhiiranayaan ma ogta moral marka xataa moralka ayaa lagaa dilaa moral support xataa inaad samaysatid laguma ogola mar walba macnaha annagaa idin xoreyna annagaa idin waramayna annagaa saas idin yeelayna waa inay iyaga keliya idaacadaha ay kuusoo fariistaan ay ku atooreeyaan sidaasay doonayaan xalay marka quustii ugu dambeysa waxayd markaan heestaa soo saaray heestaasi markaan xalay soo saaray facebooka macalinka lugeeya ilaa iyo hadda maantoo dhan waa ka shaqaynayay ma geli karo shaqan ka wadaa laakiin ilaahay mahadiisi boqol meelood aan ka soo geli karnaa albaabo fara badan baan leenahay aniga marka yacni keligay wax igama halaabayaan ninka 2 million ay u ballan aniga waxaan isweydiinayay war dadkan 2 million oo dollar maxay kuugu ballan qaadeen ka aamus qadiyadan mailand maxay kuu dhaheen 2 million shabeellada hoose u barbardhig meeqa bilyan bay ku jira trillions shidaalaa ku jira cambaha iyo babaayga iyo qudaarta marka laga reebo laakiin cagsigeeda dadka deegaankaasi ka soo jeeda nuuc walbo ay yihiin intaas inta badan ma fahamsana waxay u maleeyaanba inaan anigu waalanahay waxaa laga yaabaa xataa qaarkood in annagana lagu soo diro gabdhahan hadlaaya sida Fartuun Ibraahim iyo Xaliima Jeylaani iyo maarkaysa Fartuun Malaaq iyo aniga iyo shakhsiyaad kooban oo hadlaaya iyo Aadan Malabow iyo in kuwa digli mirifilaana loo soo adeegsado nacayaan way dhacdaa laakiin qiimaha aan ku fadhino ma ogi isma ammaanayo soomaalidu waxay tiraahdaa rag ammaantii meer shariye ismaala dhaama macno weyn baan ugu fadhinaa soomaali haddaan nahay qowmiyadda mainland haddaan nahay warbaahinta SMC macno weyn baan ugu fadhinaa qaranimada soomaaliya waayo xadgudub ma ogolin waxaan rabnaa qabka inuu jiro soomaalida 5 qaaradood qurbaha ku daadsan oo ku dhibaataysan in dalkoodu ay u noqdaan ay macnaheedu wax u noqdaan oo nabad ay ku noolaadaan baddooda iyo berigooda ay ku raaxaystaan maalin walba ajnabi baa tiin meel walba laga leeyahay inaan ka baxno macnahaasi aan ku fadhino way og yihiin hawiyi daarood iyo xataa dir laakiin ma oga dadka aan ka dhalanay they don't know inta badan nin waalanay biga ninka uu waalanay dhaan aniga kii waalanay aan ahayba laakiin xaqiiqdan u sheega maalin walba waalidiin layn rabaan oo dhahay wixii saan ugu sheegay u dhacayaan because daacadan u ahay xaqiiqdan u sheega marka waxaan rabaa inaan sheego war hadalka fookankaba waa hiilo hadalka xataa laydin ma ogola car idaacad hawiye leedahay adoo digli mirifla ah qabso taleefanka af maay xataa iskaba dhaaf maxaa ku hadal waxaad tiraahdaa beeraha marka shabeellada hoose jannaale hawiyaha haysta xaaraan ku haysta dowladnimadan sidaasi ma ahan islaamnimada sidaasi ma ahan nin walba deegaankiisa aado xaqa islaamnimada iyo soomaalinimada ka sheeg haddii jaanis lagu siinayo laakiin aniga waxaan kari karaa in qofka hawiye uu soo qabsado isbaarada dhiganaya deegaan uusan isaga lahayn inaan dhageysto oo dulmiga uu sameynayo carabka xataa aan dhageysto aan jaanis u siin karaa marka annagaa saxan macnaan ku fadhinaa dimuqraadi waa yeelay dalka federaal waa yeelay haddana adduunka qaarkiis waxay joogaan yurubta dimuqraadiga haddana wixii jira inaad sheegtid ama macnihii la sheego dulmiga isbaarada dhaca ma ogola marka qabkaaga inuu soo baxo ciidamadan gaardinaya yaa oo ma arkaysa kuliyadda ka soo baxay tignikadan socota calankan babanaya
ما أركيسه معنى علن كل ما أن إثيوبيا أو حشيش كأن لقلني درس كأن هاي ما أقوله شل يجوا أرى ما يسوق حيستين تضبكون مركا فيسبوك معلن كل جاي ون قفك كودي ده معنى فيسبوك أصلا ما يستطيعنا كهذا شيء بقول لكم الدولار كودي واي فيروس حدود ده قفكاس قفكاس ما دكذو كو أقولي قفكاس ما نلولو كو أقولي وحبكو ما أقوله مركا دقنتا إلا يا فهم سي أنت معنى هذا أن فهم سنة سولو محقو تريسا هلو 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 ها محقو تريسا ولالك إساقا ما هاد الله ولالك لان شاني سينين هلو محقو تريسا السلام عليكم وعليكم السلام ولال غرطمة ردي ولا حد هذا شيء هاي تهدل روم أو dadk aan adag ayahay aad aragahay dadqoomo walyooshal ogiyna balle hadana amel oo lor badarka kashibadi oo kalwa wala war shaahay allah kashibadi reef afis way oo bashaahay badarka kashibu hadalay la reey hadalay lankof ku weereelay wali us ka fadhiyo badalka ma ogba dadkaygi iyo dad kale oo caayba aniga shakhsiyadeeda afis way qof aan waxa is lankaka ayo hayo aad isku afin laakin lanka ma beeb lankaka ayahay lan odduru dhom ardi ilaahayge qafuur rahimke abuuree bas hoon abuuree ka stay damer damer hobo booshil siyo faayid haroob adabal mar taranta leey ka dhoway moji faayid kala ma gasiyo adda aan harantadiyo wadan iyo leey ka burburayaan shuftadan aan iduulay dalka qabsatiin dhiyaayaan dhiyaayaan ma na guuleysaa doonaan ka stay insha Allah إلهي إنما أريب قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا حق هذه كوي باطل كتير ترى ما كستي حضر نمن كان عاصم شيخ محمود هذه وسوسة هذا شيء هاي توسام بهي ما إنك بهي هه هاس إسلام يي أو إيدا لا يوم أجي ولا حقوق قادم ملة ملة هذا ولا حقوق قادم ولا عن سهام أدونك adduun ka kooba ka jiray wal kasta wal qoro haa wal kasta qoro jin meela yaalana warka lanka markii usub wal biyo bay ka dhiibay wal sax ee wal ka biye wal sax ee boo usan haynise wal ka gaajee ku soo is daba dhiga hadalka kala goynin CAD meel kasta roob dadka adakee li jaru qoraalka meel kasta linis moodiyo haa usan hob haa suubi inta qoraal ku diray arago haa leen meelan riwaayay daybil dhigo haa wal kale jaru bo male marka may dhefey yaal waay wal dhefey miyaal kegna mail arey kegna ma runga reba selahi waraban rungu far reba selahi rekoba runga shegnene benga ken garsan dadkanna mail han ba hay dadke awi idaro markii la ru raawena la ba hay kulisho mail kala min jeedan chat kasta oo la ken galadona mail adi la ken jeedey si adi la ken dil fadiya lu fikro hay kan oo adi la ken dira hay walaalka ena doqon doqona walaalsheen doron oo dilaysa erki go okay oo shir bay mare usu daran oo iyo aasa durqaad usu daran dib igees lees ku sii daay buur doqona walaalkeed u dir u daran oo dilaysa buur hada daawo loo way doqoni walaalsha daati buur markan daawo may leen waa ee doqona ma daawo walaal waa walaal deeda tiini daawo ma leela ari horaa leen sheegay hada markan raaweyn may lugu gudboona geeka kiye dhatee ka jaru oo yelahan diro haayo in madag lagu tumo waa ban walna haris leen tusiina qalbsan hadal sanna leen siina iyo ku eda daranta meedada roogas roog leela roo wal lan eda daran siida ba bay dhawlaanka dhawayl kan kala nimankan me uu kan raweynta lagu safay ila eelasha biyo hamar lagu deeraa oo nin dadka lagu saaro yaa horta in nii lagu dbo antana utubi leela saaro muujin dhatan meel surmaw leen arag dhawba saas leen walna marka dambe markii aad la maadin jidkeen banaanaadaan oo ada illa beledoyna jeed uu ku dhumada hiirtu markaas rad uu ka litiita gobol haskaraad sidoo daawo kalmo qobnoon wala berisho hadal show markii aad dhagan si tumay naqdaas ee helan dhumay naqdaas adiga baa lan dhumay naqdaas yaabaas boo hadal show aad dhagda adoo in roogna dalka kuma baqan ba dheref ma is karaad ag naqdaas ma yeen hanas wasakh ad laakiin dari oo wasakh la sidii ba faa'ido marku sugaa languruge shay irito irita ku kaareele le kaarle awladatee ta dhunta qobada ay wal aagne ay qoboy le kaas aad faa'iido ku sugu hayte mal hanin qaadaw todobaatan ka hel dhabaan oo unana mathalo oo meel ka jaru wal toosan ka yiriin
ولا هاد لفت غران ودهايو ان شقي ويسني يو يو ابوش لا كشبو هاي والهون كجران والمدش وينادي او سيدي ماردي كي هادو كور كي غدوميا هاي او خاليا كومد او جواري يا كومد ايه marka waas oo kale ka jira sakin oo ablis hay oo ilaahay arin iska dhiday haaraanta si qabaa ku badbadatay geeka iyo fifay me wali usiya baan lugayn oo ogayn inaan ka meel ka jira number 1 fargeetki wali arin digeela suubiyaayo walba hun uno nin hunyin bay la faray marka ruuli shaqo isku qabado way tan kala ad ciidamada la xusuqay barawana waa la weeraray maxay uga hadli waayeen dadka sada sheegis say on ku hadalayaan waa biyo baban number 1 iyo baad dadka laag daqadadii ba kuma dayine say on ku hadalayaan dadka haldam in hor surunjeen kan gad gad fadhay dulka dadka kale ka wareejin fadhay in hor surunjeen hal noo dhamaayo ya dhig may sabab lan maradi geed ar jibiri gajawtismo ku naha soo laray geedki iyo baad jibiyeen say on ku naha bu ku suga satane ku hadalan tankana faayida buku suga soo namanka meel ka jaro todobaatan kan hal dhabaan bay la fadaa ay lafta gareen la hadalo bay dhaw ka haray oo reer markii meel seedaagna lankeeba dhulku walanka qobada korna hadaba shaqada suga dhaku arro yaa ka fayl hayd lan walba ma nambathilo ha runto leen hadalo hor runto leen hadalo bilan dadkii mithil uga ka yari beeliyade lan ebeb daran oo jilan kala roog meele lan dadkii ni dib qobaan lan dadkii ni dib qobaan meel ka og baka jaro lan dadkii ni dhunto qobado idi dalku ku siibu faraam oo jilan dadkii dhandheef ay faraawna baga jaro lan dalshay intan ay faraawna baga jaro kulli shubay may aame aan iyo oo ciyaartii la soo aanu araan oo hadda qadka jaraan oo kala maxaan cunnaa maxaan arnaa maxaan dhunta marina oo kala hal shubo kaasa ka dhamaaday moojima intee dalkaano dawladda ku helaana bil aan go ilaahay noo qabada ilaahay qafuur raxiim ah allah noo qabada lafta gareena may leenaa garbshi guula la saara taqo suudana unoon ka taageeraana ka garab galaana odow ka dal tiiriyo la tip dhawaayo oo hal tip dhaway ay ku surunay meeliliji horlay hal guuday afarta geesna hal dhaway markan meel kasta oo maaradi oo dawladda roogdoon oo goofar galbeed roogdoon may laha iyadanka arsenal meel kasta meel lan kasta meel roo ku dhaway foolba ay ku surunay dadka jiifoon aan jiifteen inta la ku dhawaa ay inis gurminay ay inis gurminay ka kasta meel roo hal ku dhaw ay inis gurbinay lahana inamag macna lemaa ay inis gurminay aad buu umaasan yahay walaalkaas isaga ah walaalka ugu dambeeya ayaana soo wacay waxaan isku day doonaa inaan jaani siino markiisa haduu joogo digli mirifle war waa uu qabaa marka tusaale kale u dhiman haba yaraatee ma jiro adaa ugu dambeeya maxaa ku daray halo asalaamu calaykum calaykum salaam bay maqashaa waa ku maqla adaa ugu dambeeya wax ku dar ها walaal waa ku salaamayaa waa ka xumahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay duulka idigu soo duulay sharki iyo shaydaanka idigu soo duulay ee intiinu muddada iyo daab ku haysa inuu ilaahay horta idiga xijaabaan ilaahay idiga baryaya haddaa reer koonfur galbeedtiin walaalaha aad tihiin amiin dhammaanteed siyaasi ma haysatiin 70 jirada 90 jirada cimri jooga iyagoo dowladda dhexe idiin fadhiya gobolladiina lagoo goosanaya bartaa bar alla fadhiya horta qaamuus inaad ku sheegto odayga odayga jawaahir bay ahayd horta kaa magaciisa maqnaaoawaari isagoo sheekh shariif joogay oo xasan sheekh joogay oo moo joogay farmaajo joogay maalin qura wax idii qaban magaca inaad ku dhifatin inaad sida maad aragtay ssc kuwa ku jira waad aragtay soomaali diidka inaad dil toogasho ku xukuntiin baa xaggiina ayaa ka bannaan ayaan idin leeyahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay farsh khayr qaba idiin bixiya ilaahay waxaan ka baryayaa anugu idiin ducaynaya wax kaloo idiin qabanaya ma jirto inigii baa isdilay inigii baa isaasuuqay horta dad hadduu isaasuuqo uu iyaga dhexdooda sidaa budlaan waa kii halkaa laga diray uu xasan sheekh diray uu balaayo diray uu saan cadaalad dhigay halkii intay afka laga jajabiye la burburiyey waa ka dastuurkii furay deni ma garatay mid hadlaya maad arkaysiin maanta haddaad meesha xornimo aad u tihiin baad kala hadli lahaydeen oo wax isku qaban lahayd maanta waxaa inila gudboon raggiina iyo dumarkiina inaad gacanta aad qaatiin kii dhagax tuuraya dhagaxa tuura kii qori helaya qoriga qaatiin dalka waa lagu soo duulay maatidiina waa lagu soo duulay
إردقينا يا شرفتينا والوغو سودولو هارتا مدوا حالي هاي عالي عنو مالتين حسن شيخ آد دورتين إن عدكينا سيسان هاداتكو فرق البتين واتكو قصارتين مرنا واحان ديهي كرا واتكو ليبانتين وايو شرعي إدبادوهي لسان مانتا مانتا توهي دو قلنقا يا حسن الشيخ إساقو تيران كي هرول لقوغا هاويا ويوي حي لقوغا إنيقا عدكينا سي مجرنكا قصوب حي الشباب أنت ذو سعبين سين مانتا الله ونحري سعيدين أنا نميراد إذا جمعت عصيي ما عليه قرا إني ميراده وردل كيغا أنا مانتا وسيرة وهالجد داي ما له قرا أفني سجمة صبحي وفهمت ما إن أنا اللي جمعة أو اللي بابيو أيه وكرسي قبضان أهوية إذا جا أنجليا بيربا مانتا هذا دل كنا يسويدين dib dambe nile sheegi maayo meela ku jirtiin iyo meela joogi doontiin midoona ma jirto hawiyana gacantii si saaray hiraab waliba seedhay inta masakiinta kuma jirtee ee xortii xalaashay Soomaalinimada ka goontay inta mujrimiinta sheegay hiraabta sheegata waliba sheegaya bagarate kanka abdi teena kana waxaad imaalin dhow lahayd doorasho doorasho indhiga 10 furan idigu furantahay inaad ku kala isku furtiin guldiray idinka ha isku furin maanta waxa idila gudboon inaad dalkiina aad hadajisiin ama guul daro aan taaba idigu la talinay waa inaad guwaad guuleysanaysiin aad gacanta isqabsatiin inta xortii xalaashay koonfur galbeed waad balantiin waad balantiin allah idii barakeeyo allah idii sharfo war dalkiina dhista war cid idii maqan ma jirto cid idii soo socota allah qafurxiinka waxaan hayn ilaahay tala gashada ee quraanka akhrista deenka gashada dalkiina dhista wax kale idii oranay ma jirto maalin walba kooxintii la soo kaxiyay ee muqdisho la keeno lagu dhameeyo waa guul daray iyo ciil weeyaan sharay baad arkaysaa inaad ka hadlaysaan arkay meeshii laga banaan baxay inaa xabada dhulka loo dhigay kanka ka adki ayaa meesha ka socota war dhiigyaasha war walaalaha yow dhiigyaasha war walaalaha yow gacmaha isqabsada maanta dalka waa lagu soo duulay maanta ninkii gacan bir ah ku qabtay iska celiya yaan yoorta idigu soo duushay ninkii maanta iska celiyo baa guule ninkii daldaraal laga arkaa yaa ninkii daldaraal maanta laga arkaa dee sidaaba idii gali horta xagga dowladda cidiima joogto qofna afkiina marna soo marinin muxuu nooga tacsiin waayey muxuu waxa uu odhan waayey afkiina soo marin xagga waxbaba idigama jiraan intiina halkaa joogta maatidiina yoolay ee oqoyaankiina yoolay wax garadkiina gacmaha inta isqabsatiin dhagaxaya birta qaata oo dalkiina dhicista laas carad maanta maxay ku xorowday waa shacab dhagax tuuray ku xorowday waa taa maanta waa inay naga gacan saraysaa waa maanta laga yaaba maanta in loo qoonsada in yar bay u jirtaan ma gartay soomaali diidkiina gacan baska bir gacan bira iskaga qabatay dowladdii dhexana waa ta cambaaraysay tani inaad xagganna jirto xagganna jirto waa guuldarriya ceeb karkaa walaalahayow allah iskiin afgaransiiyo allaha qalbigiina quruubtiina allah isgaransiiyo cadowgiina inuu ilaahay idin garansiiyo ayaan ilaahay idiga baraya wax kalood meesha ku haysiin dhubuq dhubuqdiina joojiya dhubuq dhubuqdiina joojiya baan ilaahay dhubuq dhubuqda idigu badan dhubuq dhubuqda idigu badan nafta galeen gacana la siiyay ilaahay baa idii keenay muxuu hadli waayey muxuu maxayay waayey dabba dhex yeela muxuu ka hadla muxuu ka qaban karaa muxuu ka qaban karaa waan ilila joogaayo xaggan iyo xagga baan igala joogaay kolka sheeko diblomaasiyad inaad ku shaqaysiin oo hawshiina wadatiin dal iyo dibadba intaad isku dhawaaqatiin dantiina inaad garatiinba wax kastoo dhan idiga banaan wixii dhinta u dhintay kollayba noolaba waa dhinta waa la dhimanay intana way qoray inaad ku baraarugtiin ayuu alla qoray inaad ku baraarugtiin oo wax ku qaadatiin ay nimankaa ku taamil qaata haliyayada maanta halkaa intii la keenay arka waxaanahay arka xoogayaga arka xuminteeda arka maxaad naga qaadi karaysiin taabay ka dhigantay aanu saan arka weeyaan macalinaadana waa ku salaamayaa ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu ilaahay sharka iyo shaydaanka idigu soo dilay inuu ilaahay idiga xijaabo iyaan ilaahay idiga baryayaa warwar iska dhaafa hebel hebel iska dhaafa kii wax tuuri karaya dhagax qaadanaya ha qaada kii maja qaadanaya ha qaada kii gudu qaadanaya ha qaada kii qori helaya qori ha qaada banaanbaxana kala joojinina ma nolol baa idiin joogta ma nolol baa idiin joogta meel qura maxaad uga banaanbaxaysin banaanbaxu waa inuu kala joogsan waa inaad caalamka tusiin caalamka shan kastuu waxba idiin qabanayni ceebta waa inaad banaanka soo dhigtiin noolaba waa dhinta waad dhimanaysiine waa ku salaamayaa walaalkay qaalay oo salaamullaahi calaykum wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu digli mirifle soomaalida kalena waxay u sheegeen
دقلي مريف لو قفك هذا الكودي ذي وحق الربا أديك إسويدي ضل كان قد نقطة أما كجور تردارن كانوا حوي ليبانا الدنيا قربة فردوسك